walaalkii waxaan uga mahadnaqayaa waan ogahay inuu deehan lahaa waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayarka caasimada hargeysa waan ogahay in xisbiga u cudna ay markaa ku taageerayeen inayna sharxaan oo ay maalimada u sharxaan walaalkii inuu geesinimo la yimaado hankiisii ii caburiyo ii tanaasulo aada iyo aada iyo aada ayaan maaragtay ugu mahadnaqayaa walaalkii waan u ducaynayaa hawl buda naga furtay ummadda somaliland doorashay gashay doorashada ay gashay wayna midaysay doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu kulmiya wadan iyo ucudba ay waqti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaragtay codka inta badan ee aqlabiyadda ay maaratay rag badan oo iga mudan baa ayaa ku jira golaha soo baxay 17 mudane ee soo baxay dadkaasi qof kastoo aniga i taageera dee waxa weeye isagoo xaq u lahaa isagoo mudnaa haddana dee shacabkiisa uu jecel yahay buu tanaasulayaa waxaan kaga leeyay ma jirin marka walaalkay aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa waanu duca